مناسبات حيرتانيا ويا ركتي وذاك هيا لوقبتي كنانت كبرامج كليد او هرمود كيهين هاي ذا صوص اغس فام اي سباك برامج كرو اي مارجرين سو سارد ارمها دبد النيدرلانيس ايا لوغو تلاك علي سارا وقادستا فرصة ده حتقالي اي دلن يرادا افر سنكدب برامج لغفل يدلال اي كميتا هاي سومالي لان ايا مان تلاغو صواف ميري مغالة هرغيسا مناسبتان ايا وحا كسو غيب غلي مسوليين كسعود حكومة دا سومالي لان وكيل كسعود تي وسارة داري مها دبد دلك نيدرلانيس هوغان كا ايا هالوضان دا هاي دا هرمود كا ها برامج كا ايا بهو داك تو دي كلا شغي سيفولين تا برامج كا اوغو هرين وحا هالكاسي كا هالي مدح هاي دا اوغو سوام ايا سوماليا مروة چوريات اوكو نوح نوحساتي مهمد او برامج كان اولي هيدان يرادة سومالي لان ايا دلال كا كلا ايا لغا هيرغاليي Very ambitious indeed, but I am glad to say that we are coming to an end and we know we are successful, although we will get a bit more details. Runa haanti barnaamijkan wuxuu ahaa mid aad u hanweyn balse ay ku faraxsan tahay inuu guul ku soo dhamaaday ayay tiri Marwo Juliet. Waxay intaas raacisay in barnaamijkan koobsanayay xirfadsiinta dhalinyarada iyo sidoo kale abuurista deegaan taageeraya guusha dhalinyarada. Wasiirka shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska Mudane Cali Xoorxoor ayaa isaguna dhankiisa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dhalinyaradu hesho fursad shaqo oo wanaagsan. Waan jeclahay in aad dhalinyarada u baahan waxbarista iyo tababar. Maanta halkan inagala joogaa haddii wax inagala joogaana wax yarbaa inagala joogaa. waxay ku joognaa halkan intii islaahayd waxba ka tari karaysaa arrinkaasi sidee wax uga tari karayna waxa weeyaan waa dadaal badan iyo mar hadday ka xumaato dad islaama maanta subject dhig oo suuqa geli si dadku uga shaqaysto kuf ay wax badan kaaga soo bixi kari waayaan ha joojini try again anagana nagala soo nala kaasho Marwo Deeqa Cabshir oo matalaysay safaaradda Netherlands ee Nairobi ayaa sidoo kale dul istaagtay casharradii laga bartay iyo guulihii laga gaaray barnaamijkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid Ibrahim ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu la shaqeeyay ilaa bilowgii. Wuxuu intaas raaciyay qaybo ka mid ah natiijooyinka togan ee laga dhaxlay barnaamijkan. waxaan aaminsanahay in muddooyinkii aan dawladda ku jiray iyo intii aan dhalinyarada ku dhex jirayba barnaamijkan uu ahaa kuwa ugu waxtarka badan leh ee dhalinyarada runtii waxtar badan gaarsiiyay waana ku ammaanay yihiin sharaa'idii kala duwanaa iyo hirgelinta siyaasadaha dawladda iyo hay'adihii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaa iyo jaamacadaha ee iyaguna xirfadaha siinayay ee dhalinyarada kala duwan ee Soomaaliland aad iyo aad baan runtii arintaa ugu faraxsanahay siyaasada badan baa runtii la sameeyay oo mashruucani qayb uu ka ahaa oo ay ugu horreysay wasaaradda shaqadu ay sameysay siyaasaddii shaqo carbinta dhalinyarada oo shirkadaha gaarka loo leeyahayna ay hirgelinteedii qayb weyn runtii ay ka qaateen door ballaaran runtii ay ku lahaayeen dowladduna ay sidoo kale iyaduna shaqo carbis fara badan oo ballaaran ay sameysay waxaa ka mid ahaa siyaasadda ganacsatada yaryar lagu horumarinayo oo wasaaradda ganacsigu ayaduna sameysay waxaa ka mid ahaa siyaasadda shaqo abuurka waxaa ka mid ah siyaasadda maalgashiga oo wasaaradda maalgashigu sameysay siyaabo kala duwan fara badan buu dawladda u sameeyay mashruucani waa runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa munaasabadda oo sidoo kale ahayd mid daneeyayaashu ku wadaageen waayo aragnimadooda ayaa golayaal gooni gooni ah loogu qabtay dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ahaa furinta barnaamijkan golayaal dacwadyadan ayaa lagu falanqeeyay saameynta barnaamijkan aqabadaha uu la kulmay iyo casharrada laga bartay ugu dambeyn waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay sheekooyinka qaar ka mid ah ganacsiyada ka aflaxay barnaamijkan Adka Wafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida SAD سهل EFC بلاس حوالا ده تاج إيه وليبا بانجي قادا إيه وليبا سيدوكال إنا صيف دوت صويحي كارتو دالكا
kala soo deg App Store ama Play Store. Waafi waa isku xiraha qulbajoogta iyo qaran joogta.